بمناسبة إيسي وينو سو قبان قابيسة السفارة دا جمهورية دا جبوتي أي كل دا هاي دلقة جمهورية دا سومالي لان قارهان مغالة دا هرغيسة أي أسي وين لوغو حسيي حالي طوليس ندبورة دي كوبيا فرتنا دي كسو وريكتي مركي جمهورية دا جبوتي أي مدح بناني دي دا كقادة تي فرانسيس كا تدبي لباتن كي جون كون سغال بقوليو تدبي تدباتن كي شركة دا سم كي بلو كمي دا شركة دا ها اوغو هرية دينا عا انترنت كي جيس كا أفريكا أحمد عبد إبراهيم أو كهاد ليافك شركة سام كيبل أيا وحا وقهرين هنبالي أو ديري مدحوينها تموريه دا تشبوتي يم إسماعيل عمر قيلي يم روديسا لانكا كلاوحا وهنبالي بلادن ديري قودهان با شعبك تموريه دا تشبوتي وحانا كمدها هذا الكي أحمد عبد إبراهيم أو كهاد ليافك شركة سام كيبل aniga baga ay ku ahmed abd ibrahim kale wax ka socda shirkadda sokeybo waxaan ku hadlayaa macaasiib shirkadda sokeybo gudoomiyaha guud ee shirkadda sokeybo maxamed saciid geedi saraakiisha sarsare ee shirkadda sokeybo shaqaalaha guud ee shirkadda sokeybo waxay tahniyad ugaadin kalgacaltooyo sharaf iyo karaamo badan قدريان مدحوينها جمهورية جبوتي سلام غاليا حفلة دنمانتا دي مرود الكويت هي جمهورية جبوتي وحفلة سلامتا من دمدا قدريان رئيس الوزراء هي مرود أنا أيضا متبال تغيينو حرية الدلوين هي أمتنا هي جبوتي أدبال مماسطي مسيح حسين كوالي وطمدي حقيقي in Africa the Mambai Greece in 1977 Islam Markana member can no qotay United Nations kun yastagal qoriyo todobiyo todobaatan kiba wa 27 June 1977 Islam kiba wa member ka qoriyo todobiyo kontana ee United Nations ka member ka ka jamhuuriyad Djibouti taasina waxay noqotay farxad weyn oo qiimo leh oo ay maanta halkii kaga dabaaldegayno xiriirka ka dhexeeya Soomaaliland iyo Djibouti waxay igu waramay aad baa loo garanay ay badan oo idin ka mid ah way garanaysaa xuseen xasi oday wey oo wuxuu ka mid ahaa dadkii dhiigga u daadiyey xornimada dadkeena iyo dalkeena jamhuuriyadda jabuuti maxamed xuseen fantaas oo weli xukuumadda ka tirsanaa oo rag badan garanaya isaguna wuxuu ka mid ahaa raggii iga waramay qoraalladii inkastoo maqlinkay waa faransiisku qorayeen oo cidkii weliba 1500 oo kelmadood oo faransiis ah awey 15 days ku bartay xiisihii taariikhda ku qoray bugaagta weli waxa yaalla gurigiisa si dareen maayo hadal ku farxad ay ka badatay mise ambassador farxad aad bay iga badatay wasiirada reer soomaaliland qaaligaana aad iyo aad baan salaamayaa dadweyneheena qaaliga aad baan salaamayaa anigoo ku salaamayaa magaca sam kaybul oo ku salaamaya weliba magaca gudoomiyaha guud ee shirkadda sam kaybul maxamed saciid geedi waxaan ilaahay waxaad ka gudoontaa salaam qaaliya hadalkiisa iyo karbadiisana waxay tahay dabaaldeg wanaagsan maanta iyo maalinta inagu soo foolkalay sanad kadib ee xorriyaddan aynu u dabaaldegayno caawa aynu u dabaaldegayno allah inagu gaarsiiyo farxad allah inagu gaarsiiyo guul allah inagu gaarsiiyo nimco allah inagu gaarsiiyo walaalnimo iyo maxabo aad iyo aad baa waadsantihiin mr ambassador thank you again juwaye internet badox guuliyo gobonimo jabuuti guuliyo gobonimo qaarkeena guuliyo gobonimo dadkeena iyo bulshadeena سعاد محمد قودن تلفزيون كعالم جيب بضاعة 24 TV مجلة هرجيزة